hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in gacanta ay ku dhigeen container la sheegay inay ku riseysnaayeen ama ay ku jireen Maacan Dhacay waxana lagu gubay goob fagaaraha ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho warbixintaasi waxaa hayaa wariyeena Maxamed Cali Umar Juba container laga soo buuxiyay dabooyin iyo waxyaabaha macmacaanka oo waqtigoodu dhacay ayaa waxa gacanta ku dhigay ciidanka saliga booliska Soomaaliyeed ee degada magaalada Muqdisho waxana lagu gubay duleedka magaalada Muqdisho taliyaha qaybta waliyo cadde ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Daahir ayaa sheegay in laamaha amniga ay gacan adag ku qaban doonaan cid kasta oo ku hoolan inay dhibaateeyso bulshada Soomaaliyeed ee umada Soomaaliyeed ee ka dhidhisay barnaamijka asaga ah ee waxa arkayseen maanta goobtan qashin weyna inaan ku gubnay waxyaalo fara badan oo ka kooban doolshe shukulaato iyo nacnac kuwaasoo ah kuwa dhacay dadka Soomaaliyeedna laga iibin rabay dhibaato badanna geysan lahaa waxaan ugu mahadcelinaynaa ciidanka booliska iyo hay'adaha amniga ee baarista ee dekedda ka shaqeeya ku-xigeenka xeerarlaha guud ee qaranka Axmed Cali Abuukar waxa uu ganacsatada ugu digay in shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan waxyaabaha dhacay dadka iskale dadka iskale hantidan ee haddana doonayeen iyagoo dhacay inay inta ummada u keenaan suuqa bakaaraha iyo suuqyada kale la geeyay ee ummada lagu haligo oo lagu sumeeyo ummada waxaan faraynaa oo aan u sheegaynaa si cad aan ugu sheegaynaa war hantidiinu hadday hanti xalaal tahay ha iska gelinina waxyaabaha noocan oo kale ummada Soomaaliyeedna ha u keenina wallahi inaysan ka gudbayn muxuu ahaa ii sheegay dekedda inaysan ka gudbayn hay'adaha ammaanka oo kaashanaya hay'adaha caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti badan geliyay la socodka badeecooyinka la soo geliyo dalka gaar ahaan kuwa ka soo dega dekedda iyo airport-ka Maxamed Cali Umar Juba SNTV Muqdisho